wararka ka imaanaya deegaanka dhabbad ee maamulka galmudug ayaa ku waramaya in halkaasii uu ka socdo baadi goobka milishiyad nafta dhaafiyay carruur aan gaarin da'da qaangaarka oo gaaray ilaa iyo 5 carruur ah kuwaasi oo shalay lagu aasay deegaanka dhabbad ee gobolka Galgaduud wararka saaka ka imaanaya halkaasii ayaa ku waramaya in uu socdo baadi goobka ku aadan ragaasi Sultan Mowlid oo kamid ah odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud ayaa sheegay in la baadi goobay ragaasi hadii la soo qabtana sharciga la horgeyn doono sidoo kale waxa uu xusay sultanku in odayaasha dhaqanka ay la shaqeyn doonaan ciidanka ku howlan arintan lana doonayo in si degdeg ah ragaasi gacanta loogu soo dhigo arintaasi waxa weeye waa madaba lagu sheegay mataalada waxa uu xaqiiqo ka timid waana waxa uu dhigtay waana nuur wacsi waana lagu maqan yahay hawsha sidii xaqiiqo la qotay inaan ka soo bilaabka aan soo qabanno oo aan faray horgeyn insha Allah taala ilaa ilaahay wallahi man naqaan oo khali anuu maqal ahaan marka maqal dhigtay oo dhacay idaacadahan ka arkay inuu leeyahay sareedan waay ma garad baa wallahi oo khali waa lagu maqan yahay hadii waxaan ma qarsoomayaan hadii sareedanka ay yihiin iyo waxa ay yihiin ba kulli meesha maamulada ka jira dowladnimada ka jirta qabiil kuna hadda waxaas waxay qaadan karaan maaha marka hawshaas waxaan rajaynayaa insha Allah taala haddii xaq yar tahay inaanu iska saab jirno insha Allah wallahi niyo horta arintan arin mustiraha laga naxawaayo marka wacyigelintu waa la wadaayo hadda markasta muhtamiyiga iyo culimada iyo dadku wax gaarka ah wacyigelintu waa wadaan dhulka waa dhex soo laabanaya ilma la dilay iyo naaga la dilay iyo odayaal la dilay iyo maalmad ayaamahan weliba waxaas waa ay badnaayeen oo wax horo loo yaqaanana maahan laakiin arintani waa arin matqaan si gaara mataqaana xanuunkeeda ula cidda dhibkaas geysatana waxaan rajaynaya insha allah in sharciga la siinay doona dilaayo insha allah iyo alaabta qurada haya oo nabada burburina haya oo dagaalada qabiilka iyo waxyaabaha noocan abuuraya waxaan ku baaqaynaa dowladdu horta sii arshaqo kale wada ula dagaalanto iyo si kasii darayo dagaalka ku baaqaynaa dadka waxaas ku howlana waxa walaalahay war ilaahayna ka baqa oo mataqaada sinnada iyo aakhiradiina u baqa dadka waxaa sameynahayana yaan la qarin hal la sheego oo nabadda hal la qaato oo yaan la horin dagaal qabiil yaan la horin oo qof walba remiyo ayaa ka dhiban ayaa mataara abaarta iyo xaaladda iyo colaada dilaysa in markaa mataqaana arrinkaasi dadku ay kulligood nabad u heystaanaada ku baaqeeda dhinaca kale xiisad dagaal ayaa la soo sheegayaa in ay saaka ka taagan tahay deegaanno ka tirsan gobolka Galgaduud xiisadan ayaa u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaas wada dega waxaana la sheegay in xiisadan ay salka ku hayso aanooyin qabiil oo ka taagan deegaanno iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud dagaalada iyo xiisadaha la xiriira aanooyinka qabiilka ee u dhaxeeya maleeshiyaadka beelaha halkaas wada dega ayaa inta badan waxa ay ku soo laalaabtan gobolka Galgaduud waxana xilligan xiisadan ay ku soo aadeysaa iyadoo magaalada Dhuusamareebe caasimadda Galmudug uu ka soconayo ololaha loogu jiro in uu bilaawdo wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay ii dahab code number-ka xidig 1-1-4-gees. Ku dooro xirmada billaha unlimited-ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay ii dahab code number-ka xidig 1-1-4-gees.